daawadayaal waa barnaamijkeeni tigiga fog barnaamijkeena tigsiga fog waxaan ku fiirana wararkii ugu dameeyey ee xaalada darsanaysa e dalka ethopia soomaali galbeed oo ku dhawaaqday dagaal culus inay kaga hortegi doonto jabhada tplf ee markaasi xarkaha soo goosatay sidookale waaan fiirna dunida o aflabadii yeedhay eretariya oo dhaqdhaqaaq bilowday iyo waliba xaalada dalka ethopia oo isku bedeshay mid markaasi digmeid ah ayado oo wararka ka imaanaya ay yihiin kuwii ugu xumaa taarikhda dalka ethopiya inta la xasuusan yahay marka laga reebo dagaalkii kun iyo sagaal boqol iya sagaasha maadkii halkaasi ka dhacay

sida warka qoraalka lagu soo sheegay waxa lagu dhawaaqay wax loogu yeedray markaasi isdifaacid nafsiyeed taasoo mahoraan u ah ayaa layidhi jiritaanka gobolka iyo weliba madaqada sidoo kalena in laga hortago ayaa layihi xaaladda khatarta ee kasoo jiijiile dhinaca magaalada caasimada ethobia ee addisababa haddii cagta la mariyo dowladda iyo ciidankeeda markaasi

ub gaarahaan aalada militariga tan loo isticmaalo lidka diyaaradaha iyo waliba baabuurta gaashaaman oo aada ugu yareed

ugu xooganeed laakiin maadaamaay dhinaca ku hayaan soomaaliya oo ay ka jirto markaasi hub aad u badanna uu yaallo ayaa mar walba waxay kudareynayaan inay helayaan goobaay hubka ka gataan iyo kuwo kale oo xataa ay ka helaan hiil haddii ay xaaladu xumaato dhanka kalena dowladda ethopiya iyo waliba jabhadda ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen meelka dhacyo iyo gaboodfallo waaweyno dhinaca xuqulinsaanka hay-adaha baaritaanada qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha xuqulinsaanka u n human rights office xafiiska layihahdo iyo xafiiska the ethiopian human rights commission ayaa dhammaantood wax isku raaceen inay ka dhaceen halkaasi wax loogu yeedray jirdil

I'm not gonna lie.

oiyagu isabaabilkii ugu xoogana cabid ku jira dhanka kale la dowladaha caalamka ayaa si kale duwan harka oga hadlaya madaxa guud ee madaxweynaha dalka mareykanka u qaabilsan arimaha geeska africa geffrey feltman ayaa ku tilmaamay arintaasi mid aada u cakiran wuxuuna ka digay in ay dowladda mareykanku ay qaadi doonto tallaabo ay kamid tahay in madaxweynaha xafiiskiis uu sii daayo liis dad kooxa ay ku qoran yihiin kuwaaso

dhibaatooyinkii xasuuqa laaa ay ka geystay magaalada muqdisho iyo sidoo kale burburintii siyaasada soomaaliya iyo dowlad la-aanta ugu balaarned soomalia soo marta ina qeyb kaahayd siyaasad wasaada armaha dibada malasanawi kaasaa sagu aminsan in soomaalia abd aysa cagda isugu taagin ayna sii wadeen unugyo waaweyn okusamaystn gudaha magaalooyin waawen katirsa dalka soomaaliya oo si weyn ldad maraas soo rboodgar ama soo warwareynaya hadba wxay ka maqlaan ayagoo si markaascaadia u sheegamsikastaba hanoqote siyaasiyiintaaar aliw kudare intf y awooaibqarsa dooto haseyese xata tlf atdaayaarumaysan inadkaa doontodib qarsasababkadibna ay xukumaan bulshada etobia ee sida weyn unacday hgusi daraaden labada qoomiyadood eeugu badan dalka oo kala a oromada iyo wliba maxarada oo labadoba karhay soon sanadood oo jeedlayeen dadka iyo waliba madaqada oo dhan isla markaana ay caacagta mariyeen o baabiye dalalka reer galbeedka iyagu si weyn u taageersanaa lana dhacsanaa dhaqdhaqaaqa t blf ayaa hadeerta wadnaha farta kaga haya in xaaladu haddii ay isku bedesho mid hubanti la-aan

حالة إثيوبيا، استمر كان دوني يعني كتب أبو شيستان أنت إذا حالته أي سن سكوب الدليل، مد مركز سلس أوغار صلاة أي سي بدنا

iay iyaguna xuduudahooda intay kari karaan sugaaan inago hubna inaan xuduudaha la wada sugi karin maadaama awooddu aysan badnayn ay haystaan maamuladu hadaba arimahaasi hadii aan sidaas loola socon waxaa ka imaan karaa cawaaqib xumo aad u waaweyn tusaale haddii soomaalida ay dagaal gasho oo tplf

oo dadkan isbacsanaya iyo dadkan isjiraya haddaadan haysan ciidan aada ku caabiso iyo awood aad iskaga celiso aaisla markaana aadan abaabuleyn halistood ayay yeela karaan arrimaho o dhan laakiinse hadda ayaa laga horteegi karaa arinta ugu weyn laga horteegi karan waxaa weya xoojinta taageerida iyo o gargaaridda soomaali galbeed oo maanta u baahan in aad looga warhayo xaaladeeda samarkan waxay taasi kor u qaadi doontaa sida ay soomaalidu isago warhayso arintaas sidoo kale waxaa muhiim ah inay ku dhiirado dowladda jabuuti iyo weliba dowladda federaalk soomaaliya oo ayagu ah laba dowladood oo dabcan awood buuxda oo dowladnimo iyo gobonnimo leh hadaba wa la soco doonaa daqiiqad kasta barnaamigeka tixka fog mar walba marxaladaha ugu dameeya iyo xaaladaha dalka ethopia guud ahaan iyo weliba waxyaalaha soomaalida ku saabsan mar uu eegi doona dabayshana qiimaha leh adiga maxaad ka filaysaa sideese u aragta haddii xaalada ethopia ay darsato dhibaato inteleg ayaa soomaalida ka soo gaari karta maxaad ugu baaqaysaa soomaali galbeed maxaad sidoo kale u sheegaysaa soomaalida xuduudaha ku teedsan ee ayaguo xuduudbeenaadkan jooga ee soomaalida xuduudda la sii leh maxaad ayagana aad u sheegi lahayd xaaladas sidey u aragtaa codkaaga soo duub lambarkaa ku soo dir isagoo kooban oo qodobaysan taniyo in sarki doonno barnaamige kan o kala